بسم الله. مقعيق وصالح معلم عليو وحن ما أنت كهض ليا كينيا غازيت كدولو داي سو سارتي تارق صدو نيكو بشي كوات سنتك لواتنكي لواتنكي لواتنكا فوليوم نمبر كوي لواتن ay deegaano cusub ku soo saartay dawladda Kenya. Kenya gazettekaas uu saxiixay madaxweynaha arrimaha gudaha Fred Matiang'i. Waan soo dhaweyneynaa deegaanada cusub oo loo magacaabay Mandera County oo ay ka mid yihiin Dandu iyo asxaabitu. لكن وحان نصيب درعا أو عدالة درعا إن قلاليو سب كاونتي آنان لسو غازيت غرينين آنان لمقع عاوين آنان ما عارتي لو أقون سنين سب كاونتي نما ديغا سيداد أكتهين قلاليو وادقان بلارن أو كبلاون هاي قدو دي قلاليو طريقة متى سفرة بيلا بورا بور بول حاجي يفيقو مرك لو قد بوجد كان من ارى ارامو قربقولي يكرو مرك لو قد بوجد كا عربية اللي في رود لو قد بنا وكا مرعي لها رير هوسلي يو بدا ولد اي بي سي حساباتك ay soo saartay waxay qiyaasaysaa qalaaliyo ward ilaa 13,000 oo cod in deegaankaas uu yahay tira ahaana ilaa 25,000 ay gaarayaan dadka deegaankaas degan. Dooda in qalaaliyo sub county laga dhigo waa horey bilaawatay ilaahay uu naxariistay Xaaji Bulu ayaa doodaas xataa madaxtooyada geeyay xafiiska madaxweynaha geeyay headquarterka regionka Garissa geeyay ilaa xafiiska county commissionerka. Hammigu u lahaa in maaragtay qalaaliyo sub county laga dhigo intayna ay maaragtay hammigaas ayna run noqon mas aan la arkin ayuu Xaaji Bulu geeriyooday. marka waxaa mas'uul iga saaran khaasatan aniga had saalax macalaaliyo in fikradii uu ilaahay u naxariistay janna allah geey Xaaji Bulu uu ula rabay dadka minority-ga ah kona tribe in sub county iga ay helaan sida deegaanada kale loo siiyay waan daba taaganahay. Haddeer waxaan baraarujinayaa qabiiladu waaweyn in maaragtay xuquuqda kona tribe-ka la xaq dhowro la ilaaliyo. Haddii aan waxba lagu tari karin in waxba aan loo dhimin, marka sidaa daraaddeed waxaan halkan fariin ugu dirayaa madaxweynaha Uhuru Kenyatta, wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i, xogeyaha joogtada xafiiska madaxtooyada Dr. Karanja Kibicho, in sida ugu dhaqsada badan leh ay Kenya Gazette ay ugu sharciyeeyaan qalaaliyo sub county inta aanan la gaarin bisha saddexaad. Haddii la yeeli waayo waxaa noo qorshaysan inaan maxkamad u dhaqaaqno si dowladda iyo maamulkeeda loogu qasbo qalaaliyo inay sub county-gaas loo hagaajiyo, taasoon annaga aan ognahay in maxkamadana ay noo sharciyeyn doonto, waayo sub county-gaasi
كوحها دقن وكوحها مساكين اون اسا جليسان ودن كان انا يهين مينوريتيس تاسنو حالغو سو ساري National Gender and Equality Commission نقرال كي سو سارين ان مارتي كوحدا مينوريتي marginalized North Eastern iyo Mandera County ay yihiin kona tribe oo deegaanka qalaliyo ugu dambeyntii waxaan soo dhaweynayaa location cusub oo Dar es Salaam iyo sub location ka Burj Mareri sida aad ogtihiinba koox degan qalaliyo sub county oo majority ah ma bala hanba dadka wada degan xataa qabiil kale haday ka yimaadeen waa minority waa bahya marka waxaan halkan ka jeedinayaa in qalaliyo sub countygaas la soo saaro location cusub na la soo bixiyo waxaana ka mid ah dariiqada hadda in la kala jaro oo laba location la siiyo meegaag in maaragtay lagu daro iyadana location cusub in shariif iley location cusub la siiyo in deegaanka jirma iyo maykoreebi iyada laftooda location cusub laga dhigo in karo lafteeda deegaankeedu waa ballaaran yahay waa ilaa inuu kun ekar waay iyo wax ka ballaaran in deegaankaas iyada lafteeda la siiyo sublocation cusub in hareero hoosle iyo dhanka kore bedada lafteeda maaragtay location cusub iyo sublocation cusub laga soo saaro marka waxaan dadka kona tribe aan ku boorinhayaa aanan laga cabanayn wixii la helay wax ka ballaaran hal raadiyo marka waxaan ugu dambeyntii madaxda Mandera iyo qabiilaadka Mandera aan ka codsanayaa ayaamahan waxaa lagu duulay Kona Tribe in chiefkeeda iyo assistant chiefyadooda wixii shaqo kafariisi retirementka gaara shaqo kafariisi gaaro in qabiilada kale ay u soo dhigteen dadkan masaakiinta ah in maaragtay laga qaato chiefyaalkaas iyo assistant chiefyaalkaas hadda dhowr baa dhacday walaalayaal waxaan ka codsanaynaa in Kona Tribe aad ka xishootiin wixii xuquuq ay leeyihiin ay haystaana aad ku ixtiraamtiin oo bannaanka ka martiin haddii aadan waxba u tirkirin aadan waxba u dhimin marka wabillaahi tawfiiq.